Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada sheekadii Shaurya iyo Enoki xalqadii 111aad. Shalayna waxaan falanqaynay xalqadii 110aad. Waxaana xalqadaasi ku dhamaatay ama ay inoo joogtay ninkii Shaurya ahaay oo markaasi shil baabuur galay. Haba galay markii qoyskiisii daryeelaan Kanjan ayaa ogeysiinayso Enoki shilkaasi baabuur. Xilli Enoki ee markaasi aad iyo aad uga naxday markii warkaasi maqashay. Haddaba xalqada 111aad waxay ka bilaabanaysaa Enoki oo degdegayso. Waxay doonaysaa inay soo baxdo dhankii gurigii Shaurya ay soo aado, laakiin walaashid Babli ayaa celinayso. Waxaa leedahay walaalay adigoo og wax walba siday u dhaceen, miyaad doonaysaa haddana inaad ninkaas aadid oo gurigiisii markaasi aad tagtid? Enoki waxaa leedahay celinin, anoo og wax walba siday u dhaceen, anoo og markaasi in qalbigaygii uu jabay, sidoo kaleetana aan niyad jabay, ayaan haddana ka baaqsan karin sababtoo oo waan jeclahay. Xanuunkiisa way dhibayaa, inaan hal mar arko soo fiiriyo waa qasab. Waan baxaya waana soo dhaqsanaya. Enoki sidii ayay kusoo baxday iyo madax adeegeedii. Markay gurigii Shaurya timaado, albaabka waxaa ka furaysa Kanjan. Ilaan Kanjan ayay mar walba iyadii iska warhayaani. Kanjan ayay weydiinaysaa, waxaa leedahay Shaurya sidoo yahay xaalkiisa. Kanjan waxaa leedahay haddii Shaurya waa caafimaad qabaa. Kanjan waxay dareemaysaa Enoki rabitaanka iyo jaceylka indhaheeda ka muuqdo, iyo siday u rabto inay hal mar ula kulanto Shaurya. Waayo halkan waxay u timid inay Shaurya aragto, in looga sheekeeyo ma doonayso. Sidaa awgeed gudaha ayay ku casuumaysaa. Waxaa leedahay soo dhawow, soo gal gudaha. Enoki oo gudaha soo galay rabto, waxaa hor istaagaysa duqdii diifi ahayd ee Shaurya soo korisay. Wayna u diidaysaa gabadha Enoki ah inay gudaha soo gasho, ilaan way iska neceb tahay gabadhan iyada. Wax kaleetana kumaysan nacini, maclimadii Astaa ahayd darteed bay gabadhan Enoki ah ku nacday. Waayo iyada Astaa lama tuso. Astaa qof dhankeeda ka socdana aad iyo aad bay u necebtahay. Waxayna aaminsan tahay Enoki iyo Shaurya haddii isku soo dhawaadaan oo markaas xiriirkooda uu guuleysto, in Astaana ay nolosha Shaurya soo dhex galayso, si fududna oo markaas uu ku cafin doono, wiil iyo hooyadiisna ay noqonayaan. Iyadana waa arrinkaas ayay la dagaalsan tahay oo arrinkaas ayay ka dagaalamaysaa. Si ay markaas arrinkaas uga hortagto ayay Enoki doonaysaa inay dibadda u saarto. Enoki waxay leedahay waa ballan, aniga ayaa markaasi iska bixi doona. Hal mar ayaan rabaa inaan arko Shaurya, kadibna waan baxayaa. Haddaba Devi waxay leedahay gabar yahay adigu waxay tahay ardayad. Ardayadana ama ardayga xaq uma lahan inuu ogaado macalinkiisii noloshiisa gaarka ah. Haddaba adiga arday ayaa tahay, ardaynimadaada inaad ku ekaatid ayaa fiican. Maxaa halkan ku keenay? Maxaa Shaurya noloshiisii mar walba u daba taagan tahay? Orod meeshan isaga tag, kuma ogolaanayo inaad markaasi gudaha soo gashid. Kanjan ayaa difaacaysa Enoki. Waxay leedahay aniga ayaa Enoki halkan ugu wacay si markaasi xaalka Shaurya aan u ogeysiiyo. Haddaba doqdii Devi ahayd warkaasi dheg jalaq uma siinayso. Waxay isku dayaysaa gabadhan inay qasab ku saarto, ayna u diido inay gudaha soo gasho. Enoki oo wax dhaqaaq ah aan lahayn ayaa meesheedii taagan. Waxayna ku baryootamaysaa in hal jeer la tuso Shaurya kadibna ay bixi doonto. Laakiinse Devi waa iyadoo dhehayso, aniga waan ku ogahay inaad wiilkayga Shaurya shabaq u daadisay. Gabar yahay Enokida la leeyahay, dabinkaad dhigtay iyo shabaqaad daadinaysid waan ka warhayaa. Gurigayga ii dhaaf, Shaurya lama kulmaysid, dib dambana yaanan kuu arkin. Qasab ayay markaasi ganjeelka kore uga saaraysaa, ayadoo albaabkii ka xiranayso. Enoki oo madax adag meesheedii ayay wali joogtaa. Waxayna ku adkeysanaysaa in hal jir ay la kulanto Shaurya. Waxaana wacad ku martay ayadoo Shaurya aysan arkin inay halkaas ka tegi doonin. Dhinaca kale Kanjan waxay isku dayday inay difaacdo Enoki,
laakiin waxaa u digaysa ama canaananayso diifi. waxaa leedahay iska jir kanjanay, kuma dhaafi doono. hasku dayin inaad Anokii iyo Shoria isku keentid. hasku dayin adigoo ha noqonin labadooda qofkii isku keeni lahay. waan ogahay inaad mar walba ku dadaashid inay kulmaan, inay midoobaan iyo wax walba, laakiin maalinkii ay midoobaan ama aad kulansiisid ama aad garab ku siisid, ogow kuma dhaafi doono. sidaasay dhehaysaa. gabadhii Anokii ahayd banaankii wala joogtaa, waxayna raadinaysaa ama ay baadgoobaysaa qaabkii gudaha ku gali lahayd. ayadoo sidaas ay tahay, waxaa la hadlaysa Kanjan. waxaa leedahay kuma caawin karo Anokii, waan ka xumahay. Anokii waxay leedahay waddo aan guriga ku gala ii sheeg. waxaan doonayaa inaan la kulmo Shoria sida ugu dhaqsiyaha badan. Kanjan waxay dhehaysaa adi iska dhaafay, aniga xitaa waa liiga mamnuucay qolka Shoria inaan u dhawaado ama aan galabo. balse adiga waxaad ogaataa Anokii qalad weyn ayaad gashay. Anokii waxay leedahay maxaan sameeyey? Kanjan waxay dhehaysaa adiga waxaad aamini weysay Shoria jaceylkiisa, sidaas awgeed waxaad ogaataa hooyadiis inay wax walba ka dambeysay. xafladii marka la joogay, qofka meesha ka hadlaysay iyada ayay ahayd. Shoria warkaasi kamuusan warqabin. qofka meesha ku dhawaaqay farantigeliskii arooska Shoria iyo Shagun meesha ka sheegay iiday ahayd, waad u jeeday. qorshaasna iidaa wadatay. Shoriana kamuusan warqabin, laakiin adiga waxaad u malaysaa inuu Shoria ka dambeeyey waxaasoo dhan, adigana uu qalbiga kaaga jabinayay. markaasi Anokii waxaa leedahay hal mar ii ogolow aan hadlay, laakiin Kanjan uma ogolanayso. waxayna wadaysaa eedeyn ay dhaleecayn ay gabadha Anokii ku dhaleecaynayso wax walba Shoria maanta ku dhacay inay iyada sabab u tahay. waxaa leedahay adiga ayaa sabab u ah xaaladda uu Shoria ku sugan yahay. xitaa markuu isku dayay inuu wax ku fahamsiiyo, sidoo kaleetan uu kuu sharaxo wax walba, fursad uu ku hadlo waad u diiday. qaylo ayaad dhagaha ka gelisay, adiguna si fiican ulamaadan hadlin. taasina waxay sababtay inuu caroodo, shilkan baawarna uu galo. haddaba Anokii waxaad ogaataa wax fiican ma adan samayn ayay dhehaysaa. kadibna meesha waxaa imaanayo ninkii Kanjan qabay. wuxuu leeyahay maxaad halkan ka samaynaysaa? waxaa leedahay waxba kama samaynaye, ina mari, anigoo halkan waan ka tegaya. Kanjan ayaa sidaas ku dhehayso ninkeedii Yash. Babli oo ah Anokii walaasheed waxay sugaysaa walaasheed Anokii. aad iyo aad ayayna u walwalsan tahay. ayadoo yaaban ayaa waxay meesha ku arkaysaa ninkeedii Fined oo imaaday si lama filan ah. markay isagii aragto ay isku dayaysaa inay ka dhuumato, laakiin xilli hore ayuuba arkay. wuu u wacayaa, iyadoo markaasi madluun ah ay tartiib markaas ugu imaanaysaa goob halkii uu taagnaay. wuxuu dhahayaa waxba ha cabsanin, anigu halkan waxaan u imaaday inaan adiga waqti wacan kula qaato, inaan kula dalxiiso. arrimo noocaas ayaan ku fikiray, sidaasaan halkan u imaaday. wax dhiba kale ma jiraan. Babli way cabsanaysaa, waxaana ku adag inay jawaabto ama ay hadashaba, sababtoo ah waxay ninkeedii ku tiray shaqo ayaan aaday. isagana wuxuu ku sugayay lacag fara badan, laakiin hadeer meeshii ayuuba ugu yimid. hadeer maxay lacag ah siin doontaa? hadduuse ogaado sababtay halkan u joogto, maxaa dhici doona? miyay isfuri doonaan misuu u gacan qaadi doonaa? waan ogaan doonaay. dhinaca kaleeta gabadhii Anokii ahayd iyadii ayaaba is eedeynaysa markani. waxayna isku eedeynaysaa xaaladda uu hadeer Shoria ku sugan yahay inay ayada ka dambeyso. saaxiibtii Reema ayaa u imaanayso, markaasi ku calaacalaysa Anokii. Reema iyadoo la hadlaysa waxay leedahay Reema soo uma jeedid xaalkayga? Shoria halkan shil baawar ayuu galay, weliba aniga darteyda. gabar walba buuskayga ku jiri lahayd uma dulqaadateen xaalka aan ku suganahay, sababtoo ah gabar walba sidaas loo bahdilay ama sidaas loo aflagaadeeyey durba ayay halkan isaga tagi lahayd. laakiin aniga dulqaad ayaan muujiyey, welina halkan waan joogaa. sidoo kaleetana xaaladda Shoria inaan ogaado ayaan doonayaa. intaasi kadib waxaa goobtii imaanayso maclimadii Astaa ahayd. ileen Astaa waxaa telefoonka ugu sheegtay Gayatri.
waxayna tiri wiilkeeda shooriya shil baawur ayuu galay soo dhaqso. astaana xilligaas ayaba fag soo tiri markii halkan imaato anookii iyo astaa hab ay isi siinayaan. astaa waxay leedahay xaalka shooriya ii ka waran wiilkayga. anookii waxay leedahay waan ka xumahay, aniga kama warhayo sababtoo ah cid ii ogolaatay ma lahan gudaha ilaa haddana intaan joogaa. markaasay astaa waxay leedahay taasi suurtagal ma ahane, soo bax aniga isoo raac, hadeer ayaan gudaha galaynaa. mar allaala markay albaabkii kasoo galaan waxaa arkaysa duqdii diifi ahayd. diifi markay aragto way ku qaylinaysaa labadoodaba, gaar ahaan astaa ayay aragtay way naxday. waxaana dhahaysaa maxaad halkan kasoo doontay? astaa waxay leedahay anigu waxaan ahay shooriya hooyadiis, waxaana halkan u imid inaan wiilkayga arko xaalkiisana ogaado. haddaba diifi waxay leedahay kuma ogolaan karo inaad gudaha soo gashid ood la kulantid shooriya kadib wixii aan ogaa aad samaysay. astaa waxay dhahaysaa haddii sidaas tahay ninkaada tej u wac. tej ayaa meeshii imaanaya, wuu u diidaya astaa inay gudaha gasho. waxay leedahay iyadoo caraysan anigoo xaq u lahi wiilkayga inaan markaas arki karo, cid iga celin kartaana aysan jirin, ayaan haddana xaqayga iyo awooddaas aanan isticmaalaynin oo qoyskatiisa ayaan mar walba fiiriyaa. haddaba ha igu kalifina inaan awood hooyna ma sheegto, sharci iyo xaqnimana aan sheegto, oo sidaas wiilkayga aan kula kulmo ee si tartiib ah igu ogolaada wiilkayga inaan la kulmo. markaas ayuu tej u ogolanayaa, waxayna soo kaxaysanaysaa astaa anookii. sidaas ayay gudaha ku galayaan. ninkii shooriya ahaa waxaa markaasi la joogto gabadhii shakoon ahayd. shakoon markay aragtay anookii waxay isku dayaysaa inay celiso, laakiin anookii waxaasi dhig jalaq uma siinaysay, horay usii socoto. waxay rabtaa inay aragto shooriya. astaa markay aragto wiilkeeda xaalkiisa aad iyo aad ayay u walwalaysaa. waxay leedahay dhakhtar ma loo wacay? laakiin waxayba arkaysaa gabadhii shagoon ahayd oo meesha joogto. waxaana leedahay adigu halkan maxaad ka qabanaysaa? soo ma tihid gabadhii shooriya xiriirka kala dhexeyn jiray oo farantigaliskoodii burburisay? adiga iyo shooriya farantigaliskiinii soo ma tihid gabadhii burburisay? maxaad halkan ka qabanaysaa bay leedahay. shagoon intaysan hadlin waxaa hadlaysa diifi. waxay leedahay shagoon waad daashay, orod iska naso. kadibna diifi waxay aadaysaa taleefaankii soo dhacay, dhakhtarkii ayaa soo wacay. shagoon waxay isku dayaysaa inay markan la hadasho maclimadda astaa ah, waayo waxay ogtahay shooriya hooyadiis inay tahay. way salaamaysaa, sheekeyna u furaysaa, laakiin maclimadda waxay leedahay hadeer sheeko kama gaaro, mar kalaan sheekeysanaynaa, waxaan doonayaa wiilkayga xaalkiisa inaan ogaado. kadibna shagoon goobtii way isaga tegaysaa. anookii ayaa usoo dhawaanayso ninkii shooriya ahay. anookii waxay leedahay xaalkiisa bal ka waran maclimadda ayay markaa su-aaleysaa. maclimaddana waxay dhahaysaa waxba ha ka baqin, wuu caafimaadaya, goordhowna wuu kasoo kici doonaa. anookii way walwalsaneyd, hadeer qalbiga uu qaboobay. waxay dhahaysaa hadduu mar caafimaado waa okay, laakiinse hadduu caafimaado markaasi waxaan ka baqayaa dhib hor leh inuu inoo bilowdo. markaasi maclimaddii waxay leedahay maxaad kala jeedaa? anookii waxay u sheegaysaa maclimadda in shooriya uu markaas usoo bandhigtay xiriir jaceyl, sidoo kaleetana jaceylkiisa uu sheegtay. astaa way farxaysaa. anookii waxay leedahay aniga xitaa waan ku farxay. anigoo ku faraxsan ayaa laakiin diifi soo dhex gashay, waxaana meeshii ama goobtii kaga dhawaaqday in markaasi farantigeliska shagoon iyo shooriya u dhici doono. aniga waan ka carooday arrinkaas, maadaama shooriya uusan ka hadlin. waxaan filayay inuu ka hadlo, arrinkaasna iska diido. maadaama uu aamusay ayaan u fahmay isaga xitaa inuu qorshahan ogaa. markaasi maclimadda waxay leedahay mar labaad ayaad qaladkii oo kaleeta galaysaa anookii. maxaad shooriya u aamini weysay? isla qaladkii ayaad mar labaad gashay. hase ahaatee bal inta sii joogo, anigaa kuu soo laabanayo. maclimaddii dibaddii usoo baxday. anookii iyo shooriyana qolkii ayay ku wada jiraan. xilli shooriya oo markaasi oo jiifo, waayo indhihiisa ma furno, waxaan dushiisa ka dhacayaanna miir uma hayo, isaga waxba kama oga.
haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. waa xalqadda 111. goosgooskana isla sidaas ayaana la tusayaa. marka haddaba xalqadii iyo falanqeynteedaba intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. maclimadii oo dibadda u baxday, talow ma qof kale la hadlaysaa mise deefi ay doonaysaa inay canaanato? deefi iyo shagoon inay canaananayso ayay u badan tahay, maadaama deefi falkan ay ku kacday. sidoo kaleetana isku dayda inay kala geyso Anokii iyo Shoria. dhinaca kaleeto Shoria xaalkiisa maxaa u dambeyn doona? warar xan ah waxay sheegayaan inuu markaasi xasuusta ay ka lumi doonto, Anokii dhanna iska iloobi doona. markaas si taxanaa loo sii maceeyo, waxaa markan fursadaas heli doonto shagoon oo mar kaleeto noloshii Shoria soo galayso. Anokii maxaa u dambeynayo? haddii qaladkeedii way qiratay, waxaan isku dayeysay inay usoo dhawaato Shoria oo qaladkeedii ay saxdo. haddaba aan ogaana xalqada beriyo iyo waxa dhici doona. intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa falanqeynta. wabillahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.